صدح مالين كهر شان يافرت كحم نودي او ديگ ما غلاها وكيلة ده اي مامول كيسا سيخاتمو ايا دورته غانكا غلاها فلنتو او مهيم واد ديگان ندن او ايكو هردم ايان بليه لسو دعفاي سو مالي لان يددك ديگانكو او اسكو هيا عدد ديگانكن مامولي دونتا تغالانا وحا كودين تاي انكا بدنكون يشان بقول الروح ايكو تران داد رييدو او غريوهو ده مدافيع ايوغو تكتاي هوغانكا غولاها فلينتا اي لادورتا وحا ايكو سو بيگمن حل مرحلات عدق ديگانا دان ايكو جران داد بدن ايا سويدين ايا شقوينكا اوغو بدن اي هاد دهوريا لغو هوغانكا فلينتا كساكو ان لغاد دونا يمغا عابد ده حمنها فلينتا او دك دغا ساي هورمارو سمايان دادكا ديگانكا هادنا وحيابها اوغو بدن اي لغا سوغيو واسادح قودب سيداكو قودن احدي قراميات كما ملكان لغو دي سايا تاسو سيوين سامين اوغو يالان دونتا كو مارين تا مرحلة دغالكا waa cutubka ugu ballaran ee laga eegayo sida ay dhinacyadan u maareeyaan magaalada Laascaano 7 bilood ee la soo dhaafay waxaa soo galay ciidamadii ugu badnaa oo soo gurmaday dadka deegaanka si ay uga hortagaan damaca Soomaaliland inkastoo lagu guuleystay in la hakiyo isku day ka soo Hargeysa ku doonaysay inay ku qabsato magaaladan laakiin ila waqtigan la jooga ma jiro horumar weyn oo laga gaaray furimaha dagaalka oo Soomaaliland waxa ay wali ku sugan tahay duuleedka Laascaano ta labada dhinac waxay ku dagaalamayaan masafo ka yar 10 km aagan waxa ku sugan cudud ciidan oo isku darka labada dhinac aan ka yareen 10,000 oo askari oo hubaysan waxa ay la hubka soo ay labada darafba awoodi kareen inay helaan mid koodna tii saxda ahayd uma hirgelin qolka sadifaaciidan subuxda uma jabinna ilaa waqtigana hoggaanka cusub arrin kale oo laga eegayo waa dhismaha haykal ciidan oo buuxa kala amar qaadashada ciidamada faraha badan ee ku sugan deegaanka ayaa su'aal laga keenaa hannaanka dhismahooda ayaa dad badan ay u hayaan dhaliilo xoogan jihada ciidamka ba hadii loo dhaqaaqo waa arinta ugu weyn ee laga sugayo hoggaaminta golaha fulinta ee la doortay waana qodobka ugu adag ee hadda loo doortay inkastoo uusan wali dhisin guddigiisa fulinta Cabdul Qadir Firdiye ayaa saacadihii la soo dhaafay kulamo la yeeshay saraakiisha ciidamada oo ay ka wada hadleen sidii loo heli lahaa istaraatiijiyad la isku raacsan yahay hoggaan mideysan iyo taabagalinta ay qabaan aragtida dadka deegaanka ah in Soomaaliland aysan sii joogin deegaanadooda laakiin ilaa hadda la tashiyada ayaa socda mana jiro hoggaan ciidan oo lagu dhawaaqay sida ay xaqiijinayaan wararka laga helaya magaalada Laascaano taa labo midnimada dadka deegaanku waa cutub kale oo adag hoggaaminta la doortay waxay ku soo aadeen xilli dadka deegaanka midnimadooda markii ugu horeysay ay gaartay halkii isqaadashay ugu sareysay kasoo inay u midoobeen codka iyo aragtida Soomaaliland la dagaalanka haddana waqtigan waa xilli xasaasi oo ay cid kasta iska eegaysa dhismaha maamulka cusub iyo golayaasheeda mid aan shaki lahayn waa in qaar ka mid ah fowladka siyaasiinta deegaanka ee karaartida duwanaa muddada dheer ay isla hadda qabaan aragtiyo kala duwanaansha qaabka loo dhigay maamulka cusub qaarkood waxay ugu yeeran guddi hoosaad kuwana heer maamul ayay gaarsiinayaan waa isdiidooyin taagan laakiin sida ay uga dabaashaan xubnaha la doortay ee xaqaraameedka ku meel gaarka ee loogu codeeyay inay yihiin maamul waa la sugayaa sida loo eego qaar ka mid ah beelaha deegaanka degan ayaan hayn beesha dhul bahantay sida loo maareeyo galkooda ayaa indhaha lagu hayaa hoggaamiyaha cusub waxa uu ballan qaaday dad isku wad iyo aragtida midnimada uu xoog saaro taas oo casharka laga sugayo sida uu sabuurada ugu qoro saddex la hadalka beesha caalamka iyo Soomaalida ka baxsan dagaalkan 7 bilood ee la soo dhaafay dhacdo adag oo lagu guuleystay waa in la mideeyo codka gudaha dadka deegaanka iyo cududooda ku wajahan la hadalka dunida iyo Soomaalida kale tani waxay kaliftay inay Soomaaliland ku hungowdo damiceeda ah in loo soo joogsado dhageysiga doodaheeda beddelkeeda waxay fagaarayaasha caalamiga kala kulantay dharbaaxa diblomaasiyadeed oo aysan filayn mowduuc argagixiso ayaan la dirinaynaa Soomaaliland waa u weyday taageero kasoo ay u raadiso laakiin ismada iyo shacabka deegaanka ayaa ku guuleystay in si dhab yar ku hantaan qalinka dunida una sheegaan in Soomaaliland ay duqeynayso magaaladooda taas oo ay ku raaceen wakiilada caalamiga culays iyo cadaadis xoog leh ayaa ka socda dhinaca beesha caalamka oo labada dhinacba waxaa lagu qasbayaa in dagaalka joojiyaan nabadda aadaan la wada hadlo laakiin aragtida Laascaano iyo Hargeysa waa kuwo aad u kala fog qolo kasta waxaa u muuqata xaqiijinta damiceeda maamulka cusub sida uu la yimaado aragti ka gadanta beesha caalamka loona soo joogsado ayaa iyana la eegayaa waana wax si weyn indhaha loogu hayo ugu dambeyn hoggaaminta golaha fulinta SSC khaatumo dhacdo kale oo saameynaysa waa sida ay dhinaca isaga riixaan la falgalka siyaasadda doorashooyinka dariskooda Puntland iyo tan federaalka waa isaga ilaalin lahaayeen isuguna waardiyeyn karaan garowe iyo muqdisho hadda ma jiro xiriir u dhexeeya laakiin khadka telefoon ee garowe iyo Laascaano waa mid furan
sidaas oo kale isee qaatumo waxayna wuleysaa taageero uga timaada dawladda federaalka sida dhinacyada ay u kala maareeyso waaqada hortimin leh gaar ahaan marka laga hadlayo siyaasadda aan degnayn ee ka taagan Soomaaliya moogtahay maanta ba inaad ka maaratid inaad tagto xawaalad haddii aad ku sugan tahay Yurub iyo Amerika baysi waxa uu ka haqabtirayaa inaad lacag u diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo ku sugan gurigaaga iyo goobtaada shaqada kala soo deg App Store-ka iyo Play Store-ka